بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول أكسن داو ديال هل كان يوات تي في كسومالي كابل حرم تيسا لحيوة مقالة مقدشة كسو دوادا وركي عالم كاو حايدين ورمي دوناني قو عجتاح مع نورا غضبا وركي نقوة وين وحاكا بدا رئيس الوزارة حكومة دا سومالي حسن علي خيري أي أمر كبحيي إن مامو القبالي دا دالكا هاللوغو ديقو من هل مليون أو دولار كامريكن كاسي اللوغو هرتاقو cudurka coronavirus Allahu naxariistay waxa magaalada Muqdisho maanta aas qaran loogu sameeyay madaliye hawlada waabari Umar Abdulla Shooli oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Abdullahi Dini ayaa cafis u fidiyay maxabiista dambiyada fudud ka galay deegaanada Puntland kuwaasi oo dhan 194 masaajidada iyo waliba dugsiyada quraanka ee ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa laga bilaabay quraan akhris kaasi oo lagu bariyay in uu Ilaahay ka koryeelo dadka deegaankaasi cudurka coronavirus 19 kamid ah ismaamulka ee dalka Kenya ayaa laga diiwaangeliyay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus Daawad yaalintaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garoobay wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse marka hore